gudidii dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kulan saacado badan qaatay oo warbaahinta dabajoog ka ahayd la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaanay markii ugu horreysay ka warbixiyeen halka ay marayso dhexdhexaadintaasi. Guddidan oo uu hadlay injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay kulankoodii ugu horreeyey ay maanta la kulmeen ama la yeesheen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi, isagoo guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay in maalmaha soo socda ay guddidani la kulmi doonaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaalilan iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu yidhi injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahani ka hadlaya sida tan: qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysan maaha labada xisbe ee mucaaradka, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankoo dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacayna marka watan si fiican ugu noo socotay waki shaydaanku inaga soo dhexgalay shalayto shaydaanki horta naarina subxaanaka shaydaanki waanu tagnay meeshalayto waxaanu tagnay anagii odayaasha anigu maamadii hadda waxaanu qaadanay magaanasi odaynimada si xusbi halkaan yara dhignay ee wasiirka daakhali waa u tagnay anagii odayaasha madaxweyneyaashii hore iyo odada ka socota akademiyada boardka akademiyada iyo akademiyadaba maanta waa agsoo macawaya nugu jira civil society-gii marka aan warna socda waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka inshaa mudaharaad maahe dee isku soo baxa oo sharci u siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisada isku kaale dowladda ay soo diriso cidiya xidhae ee ka tirsanaa xusbiga marka wadani waan ka helay 10 saaka waan la ballanay madashiino aad u mahadsantoy way ergeyada ku yimaadeen waynaga ogaan ergadii haddana waxaan ku socdaa wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha isla insha allah unaga ogolaan doona dee ergada madaxweynaha jinii jawaan isugu tegi doona insha allah tacaala isaga anagu dee inaanu ergahaabaan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raalligan u sameeyo inaan dib noogu dhiga marka waxa socota dialogi iyo diblomasiga wax socota ayaan marka hadhowtana dee aan tala midaysan yeelano waxa weyna wada khusaysaaye insa wejina waa isku tagina halku waxaan adeegsanaa insha allah tacaala burhaantan ku cinaa insha allah horta waa sharciga sheegaya maanta noo yeeleen guurtidu waxaan dib noogu dhiga wadamka jawi kudusi maadaama jiro dabku wax ku wasii kulan saarintu marka insha allah markaan arrintan dhamayno ayaanu guurtina insha allah tacaala ayaa wixii talaanu hayno ayaana siinna marka waxa weeye dadkeena waxaa nabad ku seexda burca weyn wanaagsanta alxamdulillah rabbil caalamiin buurna way fiican tahay bedel way fiican tahay hargeysna waa tii amarka la siiyey ee ilaahay wada joojiyey marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeed nabadeennaan ilaashanayna binnabadeennaan ilaashanayna wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer soomaali wada jirta si aynu ahayn sacaadood inu xalilna daalay axmed daahir nuux nasabka star tv magaalada hargeysa.